daawo iyo halku soo dhawaada calansiyada media fadlan haddii aanugu cusubtaa subscribe saar gombeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyey madaxweyne lafta gareen oo si weyn u bahdilan beesha hawiye islamarkaasina kadib markii xalay ilaa maanta ay ku shirayeen wasiiro hawiye islamarkaasina xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya sheegay xildhibaanadii koonfur galbeed halkaasi lagu maroorsaday si kasaba haatee lafta gareen looga fadhiyo inuu halkaasi beesha hawiye uu xaqooda siiyo si kastaba haatee xildhibaanadaasi wasiiradaasi ayaa baa u jeediyey madaxweyne lafta gareen. Madaxweyne lafta gareen oo iminka si weyn u bahdila ayaa sheegay sagaalka xildhibaan ee hawiye xitaa waa nagu badan yihiin ayuu yiri oo waa lagu badiyey. Si kastaba haatee waxaa fiicneeduu yiri in gebi ahaanba beesha hawiye koonfur galbeed aan marnaba lagu arkin ayuu yiri, sida reer koonfur galbeed aan degmooyinka magaalada muqdisho waxba aysan ku lahayn ayuu yiri. Haddaba qoraal lasoo saaray ayaa warbixintani kusoo eegaynaa, qodobada iyo qodobo kale ayaa daawanaysaan daawadayaal. meel kasta oo ay soomaali wax ku qaybsadaan ama ay ku qaybsato qolo ayaa kaylisa waxayna noqotaa ayuu yiri sun soomaaliyeed aniga waxaan qabaa. sagaalka xitaa waa nagu badan tahay. baarlamaanka koonfur galbeed waxaa guud ahaantiisa la dhimay 95% taas oo ka dhigan in qolo walba ay lumisay kuraasteedii 3-2 waxaana ninkii 20 haystay oo lumiyey 7 kursi ayaa lagu yiri. warbixintani oo si weyn u qoto dheer islamarkaasina ay jawaab u ahayd xildhibaanadii iyo wasiiradii hawiye islamarkaasina sheegay in doorashadii ka dhacday koonfur galbeed halkaasi beesha hawiye waxba aan laga siinin. inta badan anigu waxaan qabaa in baarlamaanka koonfur galbeed lagu soo koobo 61 xildhibaan maadaama xildhibaan duureedyada aanay waxba qaban oo culaysba aan ay ku hayaan maamulka ka jira dalka. xildhibaanada dowladda dhexe ayaa xitaa u baahan in si guud loo dhimo ayaa la yiri. dooda reer koonfur galbeed ee la xiriirta in aan xitaa guddoomiye waaxid laga siinin gobolka banaadir waa mid sax ah haddii deegaan la eegayo ama sida reeruhu magaalada caasimada ahi u joogaan. waxay reer koonfur galbeed 100% xaq leeyihiin. ninka reer garowe ee soo dhiibay degmada cabdicasiis ee gobolka banaadir waxaana dhihi karnaa waa walaalo la xaqiray oo samray islamarkaasina loola jeedo reer koonfur galbeed. si kastaba ha ahaatee lafta gareen ragga loo diray inay la soo kulmaan waa inuu yidhaahdaa ama waa inay yidhaahdaan xamar ma iiga wadaan guddoomiye degmo si aan dooda u furo. haddii hadalkaasi istaago waxaa hubaa in raggaasi qaar ay carari doonaan iyagoo farmaajo eegaya ayaa warbixinta lagu yidhi. haddii wasaaraddii xalay ku shirtay muqdisho oo wasiiradii xildhibaanada ka mid ahaayeen ee rabaan inay xaq reer raadiyaan jubbaland ha ka soo bilaabaan, halkaasi ayay ka jirtaa xisaab badan oo qaldan oo reerka ah ayaa la yidhi. mid kale, haddii kuraas badan oo reerka aan ka dhashay la siiyo oo ay wax qabanayso waxaa laga arki lahaa galmudug 58 xubnood, hirshabeelle 62 xubnood iyo banaadir 13 degmo oo ay madaxda saddexdaasi maamul mudanayaal. waxaa maqan waa taqaanaan ee si dhab ah loogu hadlo. haddii kale ummaddan dhib beenta iyo huuhaada ka dhaafa ayaa warbixinta lagu yidhi. ragga aan maanta ku dheganahay halkaasi maamul goboleed ayay dalka oo dhan ku leeyihiin waana qanacsan yihiin. marka walaalayaal nafteena aan xisaabino marka hore ayaa warbixintan lagu yidhi. waxaana warbixintani soo qoray cabdulaahi cusmaan faarax islamarkaasina kaga jawaabayay shirarkii hawiye ee ku yeesheen magaalada muqdisho islamarkaasina lafta gareen ay kaga hadlayeen. laakiin si kastaba ha ahaatee lafta gareen ayaa iminka la yidhi sagaalka maadaama baaqi uu gaaray 9 xildhibaan ee hawiye xitaa waa nagu badan yihiin ayuu yiri ama waa lagu badiyey. si kastaba haatee lafta gareen oo arrintaas ula jeedo in dhammaan xildhibaanadii koonfur galbeed aad loo yareeyey. dhinaca kale, dowladda federaalka soomaaliya oo go-aan ka soo saartay dadka dalka imaanaya kadib markii fasaxii duulimaadyadii la fasaxay, wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada soomaaliya ayaa sheegtay in 14 maalmood oo karantiile ah la karantiili doono dhammaan dadka dalka ka imaana dalka dibaddiis ka imaanaya kadib markii muddo laba maalmood la fasaxay duulimaadyada dalka ayaa la yidhi. qoraalka ka soo saartay wasaaradda ayay ku tiri in iyada oo tix raacaysa war saxaafadeedkii ka soo baxay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee lagu fasaxay diyaaradaha dalka oo soo galaya muddo 2 maalmood ah, waxa ay ogeysiinaysaa dhammaan muwaadiniinta imaanaya dalka in ay raacaan
kuna dhaqmaan tallaabooyin ka soo socda. Ayaa yidhi dhammaan muwaadiniinta ka imaanaya waddamada uu xanuunka aadka ugu faafay ee ka midka liisaska hoose ay geli doonaan karantiil muddo 14 beri ah oo ka bilaaban doonta maalinta ay yimaadaan. Ayaa yidhi lambar 1 Shiinaha, lambar 2 Yurub, 3 Maraykanka, 4 Koonfurta Kuuriya, 5 Astareeliya, 6 Kanada, 7 Turkiga, Pakistan, Masar, Hindiya, Imaaraadka Carabta, Maleysiya, Sacuudi Carabiya, Koonfur Afrika. Intaasi muwaadinkii Soomaaliyeed ee ka imaada garoonka Muqdisho soo dega 14 cisho ayaa la xareyn doonaa, isla markaasina la karantiili doonaa si arrintaasi loo hubiyo. Ayaa yidhi wasaaradda caafimaadka ayaa sidoo kale sheegtay inay fayruska muwaadiniinta ka imaanaya waddamada ka baxsan kuwa kor ku xusan in ay muddo 14 beri ah ay karantiili doonaan. Waxaa yidhi xaafadahooda joogaan si ay uga fogaadaan tagista meelaha lagu badan yahay, inay ka fogaadaan qoysaska intiisa kale oo goob ay keligood ku yihiin guriga dhexdiisa ka joogaan, waa inay wax ku cunaan ama ay ku cabaan meel u gaar ah, isla markaasina ay dad kale joogin. Waa in ay ka taxadiraan nadaafadda suuliga iyo agabka kale ee ay qoysku wada isticmaalaan. Haddii ay isku arkaan calaamadaha ay ka mid yihiin qandhada, qufaca iyo neef qabashada, waa inay soo wacaan 449 si loo caawiyo. Ayaa yidhi 449 oo ah lambarka lagu caawin doono qof kasta oo xanuunsan ee magaalada dalka Soomaaliya jooga. Waxa ay wasaaradda caafimaadka ay ku adkeysanaysaa muwaadiniinta imaanaya inay ku dhaqmaan aysan fuliyaan awaamiirta iyo talooyinka kor ku soo xusan. Ayaa yidhi si kastaba ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa fasaxday 2 cisho oo qura, isla markaasina dadka Soomaaliyeed ee garoomada caalamka ku xaniban inay dalka dib ugu soo laaban karaan. Dhinaca kale, wasiir Bayle oo shaaciyey xilliga IMF ay ku dhawaaqayso cafinta deynta Soomaaliya, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Bayle oo maanta shir jaraa'id warbaahintu u qabtay ayaa waxa uu sheegay in 25-ka bisha hay-adda lacagta adduunka ee IIMF-ka deynta cafin doonta Soomaaliya. Waxa uu sheegay wasiirka in Bankiga Adduunka iyo Bankiga Horumarinta Afrika ay Soomaaliya ka cafinayso inta badan lacagihii ay ku lahaayeen, balse ay hartay oo keliya cafinta deynta ay hay-adda IMF-ta ay ku leedahay dalka. Ayaa la yidhi waxa uu intaa ku darayaa in arrimaha deyn cafinta Soomaaliya ay garab ku siisay dalalka Ingiriiska, Norwayn iyo Talyaaniga oo bixiyey inta badan lacagihii lagu lahaa Soomaaliya. Wasiir Bayle oo hadalkiisa sii watay ayaa waxa uu sheegay in aan Soomaaliya hadda loo ogolayn in ay qaadato deynta dowladuhuna aysan soo qaadan doonin, balse beddelkeeda ay helayaan lacago deeq ah oo lagu kaabo dhaqaalaha Soomaaliya. Ayaa yidhi waxa uu dhaliilay aqoonyahanada Soomaaliya oo sheegay inaysan jirin wax deyn ah oo laga cafiyo Soomaaliya ama laga cafin doono dhowaan, isagoo xusay in shakhsiyaadka wararkaasi faafinaya ay ka hadleen oo keliya fikirkooda, balse xaqiiqda jirta ay sidaasi ka gidisan tahay. Ayuu yidhi si kastaba ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la doonayaa in gebi ahaanba looga cafiyo deymaha dalka lagu leeyahay.